inaan odayaha waxa uu markii goortan hamiga gaabsaday yaa la ilaahaysaday inaan odayahan gaafaa noqdo heerif la imood balse haddana hulaabta iska rogo soo hangaabsaday rag badan baa waxay maqlayd dadku baryaha waxa ninkii cunay xaq u qabtay suudaan cunay xaq u qabtay suudaan cunay xaq u qabtay meel lama qabanay waan joogay maanta waxaan doonayaa ka hadlo dhowr qodob oo yaryar oo ay ka mid tahay wada hadallada soomaaliya iyo somalilan shirkii jabuuti iyo wixii ka soo baxay dabaaldegii loo dabaaldegayay madaxweynaha sida aadka ugu weyn iyo waxay daaranayd iyo somalilanti lagu heshiiyey iyo somalilantan cusub ee maanta siday kala yihiin. Haddii aan ku bilaabo shirka soomaaliya iyo somalilan ee lagu qabanayo lagu qabtay jabuuti iyo kuwii ka horreeya lagu qabtay intuba waa isku mid kuwii hore la qabtay iyo kanimaka jabuuti lagu qabtay waa isla shiruun. Soomaaliya iyo somalilanna waxa weeyaan xaggaa muqdisho waxaa taalla waa la ogyahay waa midnimo midnima yaalla halkana waxaa yaalla somalilan oo goosatay oo muqadasa laba qodob oo aada u kala fog weeye labadaa qodob ilaa laga gudbana wax meel kasta shir lagu qabto waxba kama soconayaan waxla wax lagu yeeshan karaan ma jiro. Taasna waa taa taa harka intaasaan ka ornay gebigeedaba intaa waxaan ku darayaa oo xagga arrintaas saabsan khudbaddii madaxweynaha ee jabuuti laba khudbadood bay ahayd. Haddaan kala qaado khudbaddii hore ee af ingiriisiga ku baxday waxay la mid ahayd in khudbadii hore ee soomaaliya mas-uuliyiinta soomaalilan ay oran jireen shirarka la isugu yimaado oo ahayd un ayan bay ka mid ahayd wax ka duwanna may ahayn laakiin waxa laga yaabaa waxa khudbaddii dambe ee maalintii sodootiga soo baxayay madaxweynuhu guddidii labada qolo ay qabteen uu kula sii dardaarmay way ka duwaneyd khudbaddaa hore. Saa maqlaysay madaxweynuhu wuxuu yidhi isagoo la dardaarmaya qoladii guddidii somalilan ka socotay arrimaha isusoo dhoweynta loo xil saaray waxaa ka mid ah hadalladii madaxweynaha somalilan maanta eegin ee arrinta soomaaliya soomaaliya eega buu yidhi. Khudbaddii madaxweynuhu taasay ahayd ee dambana intaa waxaan ku darayaa soo dhoweyntii baa timi aadka u farba loo soo dhoweeyey iyadoo coronavirus jiray oo xanuun jiray oo cudur jiray waxaa dhacday dee waxaa weeyaan waa arkaysan wixii meeshaa ka dhacay wax cusub oo guula oo jabuuti inaga soo raacayna ma ogin wax cusub oo jabuuti inaga soo raacayna oo guulana lama oga. Waxaan leeyahay maxay daaranayd arrintaas aad baan ula yaabnay dad badan bay la soo hadlay telefoono badan baa laga soo diray war guusha gaadheen ee loo dabaaldegaya waa maxay arrintaasna waxay ahayd arrin ceebayoodo xilli xanuun jiro oo dadka la kala fogeynayo oo wax arrino cusub ama waddanka kusoo kordhay aanay jirin in sidaa loo soo baxo oo dadka la soo saaro anigu waxaan u arkay foolxumo iyo arrin aan munaasib ahayn dadkuna saas u arkayay. Taasuna intaas ayaan ku dhaafayaado waxa weeyaan iyadan halkaas u dhaafi maayo dad badan ka hadlayna waan arkay uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo boqor buur madow oo beryahan aadasna wada hadlayo arrinta soomaaliya iyo somalilan soomaaliya in la wada hadlo taageersanaa iyo arrimo kale uu hore uga hadlayba. Anigu maanta fursadda looga faa'iidaysanaya anigu waxaan horta odhan lahaa boqorka ah ninka odayga ah maalin hore wuxuu ku qoray youtubekana waan arkayay waxaan leeyahay bartiisa facebookna waan arkayo uu lahaa qofka isagoo in calwaraabo la hadlaya qofka habar jeclo weydiishee qofkii habar jeclo ay doonaan oo uu soo qaatay nin oday ahoo iyo weli la odhan jiray na waan arkayay. Horta waxaan kuu sheegayaa boqorka u sheegi lahaa anigu arrintan aawadeed uga faa'iidsanaya ninku wuu dhintaa laakiin ereygii ma dhinto sidii isaguba u sheegay iyagoo dee wuu dhintay laakiin ereygiisii muu dhiman ee uu nool yahay. Midda kale boqor waxaan kuu sheegayaa Faisal calawraabe tol buu leeyahay cid qaba tuu leeyahay waa la qabtay ama wixii uu yiriba isagoona abar jeclan waxba odhan cid kale waxba odhan suldaan buu leeyahay siyaasiyiin buu leeyahay aqoonyahan buu leeyahay xaal baa laga bixiyey. Anigu waxaan leeyahay in calwaraabe maanta waxaan leeyahay yowla tala uma baahna anigu waxaan leeyahay waan ku celinayaa yowla tala uma baahna boqor wadaa tala u baahane yaa kula tala adiga horta yaa ku qabanaya anigu waxaan ku odhan lahaa adiga ayaa maanta tala u baahan.
yowla dhimayo tawama baahan intaasan uga faa'iideysanayo halkaa aniga aan u jeedin arintaa maanta sida ahayn waxaan uga gudbayaa halkan 2019kii dalka halkan adag baa ayaa soo galay 2019kii baa wadankan aynu ilaahay gacantina soo galiyay burca shir lagu qabtay Soomaaliland oo baa isugu timi waxaa lagu doortay inaynu go'ano oo in Soomaaliland ay noqoto dowlad madax bannaan wixii burca lagaga heshiiyey ee aynu ku heshiinay iyo waxa maanta jooga ee Soomaaliland maanta joogta isku mid maaha way kala duwan tahay wixii burca lagaga heshiiyey ee ahayd in Soomaaliland la wada leeyahay aynu dhisanno boorama ay soo dhaafin raggii Soomaaliland ku dhawaaqay markii uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sidee wadankan halgamayay raggii u soo halgamay ka mid ahaa ee madaxweynihii ugu horeeyay ka noqday uu ka mid ahaa Garaad Cabdiqani wixii ku dhacay waa ogeydeen markaa horta intaa waxaan ku darayaa oo aan uga gudbayaa war maanta waxa lagu ka wada hadlayna u baahanay waa Soomaaliland la wada leeyahay tan maanta joogtaana Soomaaliland la wada leeyahay maaha ninkii doonaya inuu Soomaaliland ay noqoto dad jira iyo dal jira oo wax la wada yeesho sidan wax ku socon maayaan miiska wada hadalka ha ku soo noqdaan waddanku koox buu aftoogan yahay waana ogtiin anigu imika reer waxba odhan maayo laakiin dalku cid buu aftoogan yahay reer buu aftoogan yahay ma odhan karo laakiin waxa weeyaan koox buu aftoogan yahay odhan karo haddii aan qodob soo qaato ka mid ah qodobada ugu horreeya waddanka airport uu leeyahay Soomaaliland ka daraf ka baal airportadii waddanka kaargeysa qura furan intii kale waa la xiray anigu magaalada madaxdii labaad baan joognaa wuu xiran yahay airportkeedii customka kalabayd iyo customkan berbera waxaan ahayn oo meel wax lagu cashuuri karana waddanka ma jirto wixii aan intaa ahayn waxa weeyaan waxaa lagu sheegay inay tahay xaaraan war dalku waxaan leeyahay war wixii lagu heshiiyey aynu ku heshiinay may ahayn in dalka laga xukumo in dalka laba meelood oo qura dhaqaalihii iyo hantidii waddanka iyo dadku wixii ka dhexeeyey in laba meelood oo keliya la yado waa lagu cashuuraya wixii lagu heshiiyey maaha waa wax ka baxsan waana aftuub cid buu anigu dalku aftuubay anigu saasaan isii sheegaya berbera boqolkiiba 7-10 bay leedahay wixii ka soo baxa dhaqaalaha laga qaado dekedda oo aan gobollada kala lahayn dhaqaalaha qaadka laga qaado iyo hantida wax laga qaado ee kasoo meesha leeyahay kala bayd iyana qiyaas intaa u dhow bay leedahay gabiile halkay burca 3 ka leedahay ama 4 Soomaaliland marka la isku daro gobolladeeda oo dhan marka la eego dhaqaalaha waddanka wixii cashuur la qaado waxay inta kale hesho iyo waxay gabiile hesho waxay gabiile hesha badan hay-adka hay-adaha dawladda shaqaaluhu ma dheeli tiraa hay-ad kasta cid baa fadhida reer baa fadhiya haddii tahay maaliyadda waa adigu hore u maqlay warbixin ka soo baxay sida loo kala fadhiyo iyo sida leeyahay dadkan dadka dalka iyo dadka waddankan jooga u aftuubnaan maayo koox gaar ah iyo cid gaar ah iyo magaalooyin gaar ah haddii la doonayo xayndaabka lagu soo noqdo way dhaaftay khadkii wixii aan isku ogeyn khadkii casaawa laga gudbay waxa weeyaan 2-3 sanadood baynu ama 3 sanadood baynu xor ahayn oo aynu Soomaaliland madax bannaan ahayn naafadii rag dadka waddanka usoo dhintay naafadoodii rag baana weli aanay $2 ka qaadan waddanka Soomaaliland xaq waxba ka qaadan agoontoodii aanay waxba ka qaadan mujaahidiintoodii rag usoo dagaalamay aanay maalin koobsha aanay ka cabin raggan waxaa soo dhan waxba ka ogeyna Soomaaliland maanta iyaga haysta oo kumana facaadaya haddii la doonayo in wax la isu soo dhawaado haddii la doonayo in dadku ay meel u wada socdaan haddii la doonayo wax la wada leeyahay in la helo waddankan koox oo aftuubnaan maayo reerna oo aftuubnaan maayo waxaa dhaqaalaha kala bayd lagu qaado ummadda Soomaaliland baa leh cid waliba waxa weeyaan oo soo marta haddii balagubada soo mara oo kontrabaan baa leh haddii salaaxay soo mara oo kontrabaan baa leh wixii maaha meel sharci maaha airbodadii kale waa la xiray ka dowladdu gacanta ku haysay Hargeysa mooyaane haddii waxa weeyaan xadkii casaa waa ka gudubteen war xadkii casaadi waa laga gudbay xadkii casaa laga soo noqday xadka cas wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland wax la isku ogyahay cid la isku ogyahay oo ama wax la isku ogyahay oo dadku isku ogyahay
ha lagaga wada hadlo, talada ha la badiyo, ha la isugu yimaado. Waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo, war xayndaab kuwaa ka baxdeen, xayndaabka kooxdiina heegu, xayndaabka ku soo noqda. Haddaa ku soo noqon weydaan, yaa dalku dekad uu leeyahay, nin waliba dekad buu leeyahay, erbood uu leeyahay, kastamuu leeyahay. Waxa weeyaan anagu cid waafduunaan mayno.